dadka murugmaalka ee ka shaqeeyay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Eelmacaan ayaa cabasho ka muujiyay isbaarooyin tiro badan oo la soo dhigay halkaasi, lacago badan oo aan sharci ahaynna looga qaada gaadiidka, taasoo ay u sii dheertahay canshuurtii dowladda hoose oo iyadana lagu daray lacago ka badan intii awal laga qaadi jiray gaadiidka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo ka codsaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka soo gaaro dhibaatada lagu hayo dadka murugmaalka ah. ayaan qaadi weynay oo ilaa 8 isbaara kaawadi gudeeyay dabar waxa hadda laga rabaa haddaad jidka mar waa laga rabaa qoraya lagu qabana ilaa jirida isleey ilaa kan bandhig dhaxaysana 9 isbaara taalo ana kana dawladda waxay noqon noqday ma diidanin waxaan ogolnahay boono in loo jaro oo sharciya oo shabeelada dhexe iyo gobolka Baraandira lamayl cadan ku jirnaa boonada oo jawir boonada kalena waxaan ku jirnaa Galgalato labadaas waxaa ku dheeriya 6 isbaaro oon gobolnu shaqeyn meelnu shaqeyn oo jinuuraabo kaawadana joogto meel ugu joogana la arag ninkii sharci dowlad ku shaqeynayo laba garay laakiin walaal shaatiga dowladdu wato oo anagana dhibaayo wadankii noorigu kaawayn ku dhac jiro oo faratooda wareegayo oo dhowr meel wareegayo ayaan dhib nugu hayo waxaan ka cabahaynaa dowladda hoose wax tan keena ahayn ayna saaran tan keenana waxa waaye sharciga dowladda waxaa rabaa in la cayido oon dowladda wax loo dhimo qaybta dowladda hoose waxay samaysaa caawa haddee ninka siyaasad subax wax lasoo galaxa wuxuu samaxis karka baabuurka dhagaxa daajada 30,000 ka badan ma qabato ayaa hore waa isku dhacna waa isku qaalinay waxay yihiin qodan noqon ma qaadi karnaan biriga waxay keeneen 100 biyaajada 100 ma qaadi karno abuur markaan dowladda waxaan ogeysiinaa maanta u faaninaa inaan ni ogeysiino ilaa heer madaxweyne ilaa heer gobol ilaa degmada iyo waxaan ogeysiinaa iyo maxkamadaha mara hoos ku ma jirro booshan waxa la yiraahdaa hadda waxaan ogaa 120 boonalahay 30 oo boonalahay 30 kun waxaan wala qaadaa Galgalad 30 boonalahay 120 oo 100 boona ayaa 100 kun boona inaa Galgalad taan wala qaadaa intaas oo dhibaan heesta haddii diid maagta qoraya dhul afka laga geeyaa marka waxaan rabnaa intaas inay dawladda wax naga qabato cabashan taaganahay hadii sharci jiro oo hadii shacabku la tixgelaa oo jiro waxaan leenahay ilaa heer madaxweyne ilaa heer gobol ilaa heer maxkamadeed waxaan leenahay dhibkaasaan nahaye in wax nalaga qabto oo nala fiiriyo gaadiidku waa wadi weyne waa socod waa shidaalkiisa bixma karti dekadahaya meelaan wax ku kaalmaysan jirnana waa nala ka xiray kambar la leeyahay la sii anagu marka naftaasaan haysa sharciga waxaan u sheegaynaa waxaan dowladda u sheegaynaa waxaan madaxweynaha u sheegaynaa waxaan dowladda hoose iyo ammaanka u sheegaynaa ninka qoraga haysta ninka qoraga haysta waa noo muuqda meel annaga noo muuqato rogaa ninkana dhacayana waa daya waxna ka qaban maayo haddaan u dacweynana waxaan bixi ku jiraa bixi haddaadan bixin xabadaana ku taqaanay ayay noo taagan tahay cabashada dadkan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo horey madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u sheegay inuusan jiri doonin in wata dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya ka oo jidka taagan isla markaana ku dhibaataya dadka nin ciidan gareys qaba oo jid istaagaya oo isbaaro dhiganaya ma jiraay isna insha allah mushaharadooda annaga meel saarayna qofkii dadka dhiba marka waa cadow waa cadow soomaaliyeed waa cadow islaan weeye dowladdaani dowlad waxay ku timid maaha waa dowlad shacab rabitaan shacab ku timid weeye maxamed macalin mustaaf kalsan tv muqdisho